kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga oo warqadaha aqoonsiga laga gudoomay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo la kulmaya madaxweynaha dalka Masar shaqaale ajaanib ah oo muddo 8 bilood ah ku xayiran Soomaaliya maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay kalumeysato ku dhimatay xeebaha maamulkaasi Soomaaliya iyo Sweden oo ka wada hadlay xoojinta qoondada haweenka qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaginta